Ugaashan odayaashan iyo waxgaraad kan kasoo jeeda degmada Qorlugud ee gobolka Buhoole ayaa ka deeriyay xaaladda nololeed ee ka jirta dhulka ku xeeran degmadaasi waxana ay sheegeen inay xilligan deegaankaasi ka jiraan xanuuno abaaro iyo durxmooyin fara badan oo ku habsaday guud ahaan dadka iyo dunida ku dhaqan degmadaasi ugu horeynba gudoomiyaha degmada Qorlugud iyo xubno ka mid ah mas'uuliyiinta deegaankaasi iyo odayaal iyo waxgaraad halkaasi ka hadlay ayaa waxay baaq dheer u direen xukuumadda Soomaaliland gudida gurmadka abaaraha iyo cid kasta oo daneeyaysa deegaanadaasi waxana hadalladoodii ka mid haasatan wixii kalena waxaan leenahay meeshii waxaa ka jira baahi adag oo caafimaad iyo raashin iyo biyo ah waxaa kale oo jirta hay-adda WFP oo 200 qoys oo 4 bilood ah oo coodale iyo ballicalanla ah raashinkaasoo ah raashin ee haruur ah mooyinkii kale ee ay WFP wax siin jirtayna raashinkii waa laga bedelay waxaa loo bedelay raashin toosa oo anaga wax gaar naga yeelay ma garanayno hal laga bedelo raashinkana ha loo kordhiyo WFP waa hay-addii raashinka adduunka ee abaarta jirta ha u soo gurmato iyada iyo hay-adaha kaleba gaar ahaan wasaaradda caafimaadka waxaan SOS maraya shidaal biyaha baahi ballaaran baa jirta waxaan leenahay degmadii dadkeedii uu gebi ahaanba maanta wax xoolo dabad ka jiraa way yaryihiin xaaladduna waxay maraysaa meel adag waxaan halkan la soo galay qayladoon magaalada Burco annaga iyo cid kaloo aanu wehelisaaba tii u horeysay ee abaartu bilaabantay wuu noo yimi madaxweynuhu waxaa noo timi Samsab Cabdi Aadan abaartii ay kaga timi ayaa weli taalla kama ay bixin hadday biyo la'aanta iyo hadday baad la'aanta iyo hadday dawlad la'aantahayba tii unbaa taalla dibna nalaguma soo noqon xaqiiqa raadina nooma imanin niman baa la sheegay odayaalaho balli tagay balligun baa wax loo geeyaa nalooma imanin raashimada naloo keenayaana dad 400 qoys iyo 200 qoys u dhigmana miihin 600 baana soo gaadhay wax 800 baana soo gaadhay 400 mara iyo 400 mara wax kale oo na soo gaadhay ma jiraan maxaan idhahday waxaanu doonaynaa wixii naloogu yimi abaarta nalagu soo kormeerka naloogu yimi markii horeba naloola soo cararay dee maantana waanu sugaynaa dadkii soo guuray xanuun bay kaga tageen xoolihii baktiyey xanuunkii dadkii shimabiyood bay kusoo daateen jadeecaa jirta gaajaa jirta dhib xoolihii oo dhammaaday baa jirta dadkaa waxaanu qayladhaan u diraynaa dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guddida abaaraha iyo hay-adaha ay qusayso dhammaantood waxaan leenahay halkaa baahi daran baa ka jirta dhibaatooyinka waddanka ku sii baahaya ee maalin walba kasoo kordhaya dee waxaa loo baahan yahay in loo dhaga nuglaado oo dadkan dhibaatadan uu ku jira maanta waa mid Ilaahay uu ka saari karo intaa waxaan uga gudbayaa hay-adda WFP la yiraahdo laba deegaanka isagoo ballaaran deegaanka Qorlugud laba magaalo ayay raashin u qortay 290ka qoys bay siisaa 290ka qoys waxa la siiyaa maaha wax maanta xoolaha raashinkii la siin lahaa maaha xitaa wax dad loo quuro maaha hay-adda WFP la yiraahdo madaxdeedu haddaanay ogeyna waan u sheegaynaa dadkii oo soo xarooday aan dibadda waxba ka jirin caafimaad darradii oo sii baahaysa intaasun baanu ku qaylinaynaa hay-adaha madaxa bannaan iyo dee dowladdu wixii ay kari karaysaba loo arko meeshaa dhibaatada ka jirta litir biyo macaan laguma hayo dawo ku filan lama hayo hooy lama hayo dadkii wuu jiifsaday waa nafaqadarro iyo shuban iyo jadeeco markaa waa qayladhaantii ugu dambaysay wixii danaynayaa ha ka soo qayb galeen Maxamed Mooto Bulsha TV magaalada Burco.